bilaash baa loo dilahayaa. Naagaxa la soo diray hooyaday bilaash baa loo dilahayaa. Hooyaday waxa waan ma garanayso meelay ka soo jeeday huushiis ma garanayso. Hooyaday dadkan un bay arkaysay hebel garaad garaydu inay garaydu waxay sameynaysaa yaa allah yaay. hooyaday caloosheedii baa googo'day. hooyaday caloosheedii baa googo'day waa la suneeyey poisoning baa la siiyey. feerkeedii baa googo'ay dhuusadeeda qarmuunka ma malayn karaysid. bakti baad moodaa horay u dhimatay waa la dilay. awalba intii ay meesha joogtay majeerteen baa fuulfuulahayay. gareeda majeerteen baa fuulfuulaysay. maantana gareeda dhulbahanta ayaa fuulfuulaysa oo sunaynaysa oo dhammaystiraysa iyadii wiilkeediiba. ha laga soo gaadho war halla laga soo gaadho war halla laga soo gaadho. alla adduunka haddana mid baa halkan nagu mashquulisay oo baarmatay naga caydsatay oo waxay samaysay baarmati waanu weyne 500 baa naga baxday. baarmana raadinaynay ma raaweyne meelaanu galaan istaagnaanu la'nahay. alla meelaad gashaan oo istaagtaan waaya. dhashiina meelaad dhigataan waaya. laydin sunee ilaahay naga kin reeb. hadda maanta hooyaday bay sunaynayaan. gaban nin oo majeerteen men raping over the years my mother. After she said softer and softer and softer, they sent her this box. Hamoud Garat sticker to the master. War Maxamuud Garaad meel walba stickeradooda maxaa noo dhigay iyo boxyadooda. khaati baanu ka joognaa. waxay ahayd markay nagu soo dirayeen ayayday noo isticmaalaan qofka boxka noogu xiga noo isticmaalaan. gabadhan wallahi wajigeeda samayskiisa walaalki cabdiraxmaan bay u egtahay ba ka war. way garanayaan qofka hadba noo xiga wuxuu ogow beladii xigtaa la isku beegaa waa hadalkii gabayga aadan carab says he's a bowen. ogow beladii xigtaa la isku beegaa. ogow that means you know whoever close the blood family they each other they close they each other betray. They use against you each other to betray. The day that my grandfather's sister, she moved. She has no legs. She walking on her knees. She was like run on her knees, on her ground, walking on her knees. She doesn't even have a wheelchair. But they use it against us. She has walking her knees. She didn't have no wheelchair, but she got kids grown, and the grown man, gray man, married her, and she got kids. They use it against us, and they say to remove on our town, Buhod, interest of other people. To remove us on our town, Buhod, where our people, our this, our cousins are. That well known that we know. You know why? For the interest of their boxes. Because they look like that we are neutral, we're not interested in them. We look different. You know, because due to that H hand lady, whatever that long cheeks. So they moved us and they took us Ainaba mountain. Drove us there, and my 4 brothers and sisters, 2 daughters and 2 young boys dead there. They're dead. Okay. My auntie, my father's sister, 6 children. She only have 2 left. There's a poisoning place, was a very hot mountain. Rockets, very hot, called Ainaba. Part of the Seoul region. This is the same people that are using against us on our grant. This is the same people who raped me in the refugee camp. That's on a time. This is the same people that hunting us and try to evict us apartment to apartment, place to place, job to job. They said, "Maxaad u shaqaysan weyday?" The last job I had, they fired me. Why? They acquired on register. They called me to take me to office to fire me. This is the same people that trying the poisoning in my own mother right now, because I can tell.
This is the same people. The world, they are not protecting us. We are refugees. We're asking my mother to be taken to the doctor and check if she had a poisoning in her stomach. Stomach probably hooyada caloosheeda waa gogo'day. Naagta bokiska aa loo soo diray baana sunaysay. Hadeerna gurigeeda baa ugu soo galaysaa. Waa attack. Naagti grade ahayd. Naagti tuugada ahayd. Naagti baa wada dhibaatada dhan wada. Waa hadda waxa la leeyahay dadka allaaya noloshiinni iyo risamaalkiinni bay cunahayaan oo la qaybsanaya. War Soomaaliya maxaa ku diideen inaynan kulliba dhalasho iyo family iyo tribe family midna ma ihidine? Maxaa ku diideen in qolo walba garkeeda loo cadeeyo or like everybody has his color, everybody has a little town. People like they gray yihiin, they have all the gray people have to move. All the gray Mahmoud Garaad, Faarax Garaad, Ali Garaad, Abdi Garaad inta isku qaybto isku eego waa istaqaanaan Soomaaliya dhulbahanto. Background-kaaga waa istaqaanaay. Go move aside. All the boxes Garaad move, shore move aside. Dadkii neutralka ahaa oo hooyooyinkan aad guursateen oo ka dhasheena dhinac u baxa idinkuna. Ha isku qasnaanina waa is suraysa waa isbaabiseen. Adduunweynaha waxaan u sheegayaa oo in dhulbahanta la kala saaro. Kuwa garayda ah oo garaydu dhashayna in dhinac loo saaro wayna dhameeyeen dadkana way baabiyeen meel walba nagu ugaarsanayaan. Kuwa dadkii neutralka wadanka loogu yimina oo annaga oo kala ah oo waalidiintooda afarta yihiin oo dad kale yihiin oo Nubiyaanka yihiin waa in dhinac ayagana Suudaniiskiina waa in dhinac loo saaro dhinac loo dijo waa in hadda kala aqoonsada naag box hooyadeed loo soo diray hooyadeeda box ma ah hooyadeed box ma waa gabar waa islaan qolo kala ah wey box ma ah hooyadeed greyna ma ah hooyadeed greyna ma ah boxna ma waa qolo kala wey waa Jewish weeye oo daga Ethiopia daga wey haye ana runta idin sheegay dadka adaabta garaysateen Soomaaliya dadka adaabta garaysateen waxa keenteen inaad khiyaantaan oo leysaan oo aad abuse garaysaan meel walba ku abuse garaysaan. The world, I am requesting the world, USA, protect us from the abuse from the grey Mahmoud Garaad Somalis and Faarax Garaad Grey, the grey for tribe. Yeah, because they abusing us. Like now they want to poison my mother right now. They sent a woman to poisoning my mother right now to shut her up and her son. Because they did that to us in the past. They kill my own father, grandmother, mother. When somebody gets sick, they're watching you. They not support you. They not support you. They're watching you. They watch you. When you suffer, you suffer. When you weaken, and you couldn't do anymore, they come end you. This is how they do. They do the same thing, the tribes. They weaken, they use against you another people. That's how they remove us, our nation. Sanag, Al-Mado, Sol, they use it against you, other people. They use it against you, other people. After you weaken, then they come. They will give you advice. They're like, oh, move. That's what they do to us. Well, my family, we become bohol. And then what? Islam ti luga ala eedan ugu soo dareen. Si aadana meeshas looga shamxiso. Sootiran iyada naga soo daba diraan. Abuhol intala ka dhisat. Hay. Wiilkeed Maxamed Shiraa la joogay. Maxamed Shiraa wiilkeed waxay yihiin dad ba u shaqeeyaan. Dadkaana u shaqeeyay la maanta daba socdo oo meel walba nagu daba socdo. War naga hara. Gar Ilaahay nooga hara. Naga hara anaga nama samaysanine. Naga hara. Nadaaya. dadkayga waa dhamaysan ragayga waa dhamaysan waxayga waa dhamaysan wadankayga waa qaadateen maxaa naga rabtaa hooyada maanta apartmentiga inaad u soo gashaan u soo wartaan anigana aad harka iga dhigtaan albaabka anoo guriga ku jira kaliya aad harka iga dhigtaan ukun idin ma rabno dhulkan Sool magacayga hadaan ku qorteen annaga iska lahaan jirnay we used to belong to Sool and Sanaag and Chinese and nation is our land hadda aniga aan ku dhashay aan qortay aan leeyahay anaa lahaa أنا لها دول كأوجي الهاوية كحوكتين أتكحوكتين إنجليزك إذن كحوك إذن حلالية وي أنا يعني إسكالين صولي سلاقي عين واي إنجليزك أي إذن حلالية وحان نقول سماية إنجليش باتين وحان مغرج جدا على هذا كام إنجليش با على وسلام إنجليش ما أنت إنجليش كهوية الباب كقصود الهوية وإسلام جوش إنجليزنا معه فرنشنا معه فشرمنا معه قولي هذا اللين الله دويها لقى سارة ناكتها بوكسكا
انت دمسترن هويدن عسبتال لا geeyo caloosha poisoning lagu sameey waa la suneey hal geeyo cusbitaal holocaust bay ku sameeyeen reerkeen holocaust dadkaan adkays waa Englishkii iyo Frenchka holocaust bay nagu sameeyeen lukay intay qaateen grey bilaayalka oo waxayna sameeyeen oo noo sameeyeen maantana hooyadii gurigeeda holocaust ku sameeyeen iyadii wiilkeeda dhameystiray aniga qaxooti hor leenaga dhigeen guri ma haysan ay meel aan degno ma haysan haye عشان دح فديا وعمل متلا عن حالة سياحنا سوي ما أركز بعد ما مثلا لك عايش سوي ما أركز ورانا لقى قبضة كان